kulanti waxaan wanaagsan dhammaan bakhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta ooda caalamka ka joogta waxaan idin leenahay jimco wanaagsan kuna soo dhawaada warkii caalamka oo idii ka imanaya xarunta dhexe ee Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa warka waxaa idinla socodsiin doonta haddii rabi raalli ka noqdo anigoo Nishaad Farxaan Caliya qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ayaa u cid injineer Faysal Cali Waraabe oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa fariin adag u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. TV-ga Star oo warbixin idin ka diyaariyay xaaladda la xidhiidha abaaraha. Magaalada Burcana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay magaca iskaga bedelayso jaamacadda Addis Universal, waxayna la baxday Togdheer International University. Qaar ka mid a waalidiinta dhalay dadkii lagu laayay xeebaha Yemen ee qaxoontiga ayaa TV-ga Star la hadlay. Markaskii Cismaa Amin Cafaan ee magaalada Ceregaabo ayaa munaasabad u qabtay 15 arday oo dhammaystay xafidida Qur-aanka Kariimka. daawadayaal qodobada warka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Maraykanka oo sheegay inuu ballaadhin doono weerarada Al-Shabaab. kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan baynta aynaan u gelin aynu ku nasanno qadar xayeysiisa.